kulan degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan isku biirista isbaahaysiga ayay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye. Waxaana gudoominayay kulankaasi gudoomiyaha xisbiga kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Soomaale. Haddaba fursado nooceeya ayaa ugu jira qoorweynta xisbiga kulmiye isbaahaysiga mucaaradka ee Kaah iyo Wadani oo maanta midoobaya. Maxayse ugu arrinsadeen kulankooda ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga? Falaqaynteennan ayaynu ku faaqidaynaa. Kulmiye oo ay maanta tirsanayaan guul gacmo kasoo horjeeda ayaa kulan degdega ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbiga, iyadoo ay ka muuqanayeen wasiirka arrimaha gudaha ahna gudoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdicasiis Maxamed Soomaale. Sawirro ay ku baahiyeen barahooda bulshada ayaa waxa ay ku soo dul qoreen shaxda guusha ee xisbiga kulmiye, iyadoo dhinaca kale ay ka socoto xafladda isku biirista Wadani iyo Kaah. Qoorweynta iyo qamaamuurta qaranka majaraha u haya ayaa arkaya fursado waaweyn oo ugu jira isku biirista urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani, waxaana ay sugayaan didilaac siyaasadeed iyo ismaandhaaf ku iman kara taageerayaasha labada dhinac oo aan siyaasad ahaan isqaban karin marka loo eego ujeedooyinka ay leeyihiin oo isku mid ah. Xisbiga isbeddeldoonka ah ee Wadani ayaa waxa uu doonayaa shagada waddanka ugu sarreysa iyo sidoo oo kale urur siyaasadeedkiisu inuu soo baxo, halka uu urur siyaasadeedka Kaahna doonayo inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland laga ogol yahay. Hirdankani ayaa dhex maraya laba gudoomiye oo isku deegaan ka soo jeeda, iyadoo aanay ooshani ka arrinsan ifafaalaha siyaasadeed ee Soomaaliland ka soo muuqda. Xisbiga kulmiye ayaa isku halleyn weyn ka qaba bariga Burco, galbeedka gobolka Sanaag, qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Saaxil, inkastoo oo xeeldheerayaasha qaarkood ay qabaan inuu lumiyey taageerayaal badan, sababteedana ay keentay ragga majaraha u haya iyo qaabka ay u sameeyeen galaangalka siyaasadeed iyo ololahooda oo ay iyaga laftoodu fursado waaweyn oo ay ka faa'iidaysteen mucaaradka iyo isbeddeldoonku ay bixiyeen, balse fursadda koowaad ahna shaxda guusha ee ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta talada dalka haya hogaaminayana xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye ayaa ah dildilaac siyaasadeed oo uu keeno midowga isbaahaysiga Wadani iyo Kaah, iyo inay u daba maraan deegaamada ay isku hallaynayaan codkooda. Sababta kulankooda degdega ah iyo baahinta sawiradani ay salka ku haysay ayaa ahayd inay eegtaan daldaloolada kasoo baxaya dhinaca kale iyo jaanisyada siyaasadeed ee haatan taagan ee ay khasabka ku tahay inuu ka faa'iidaysto xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye. Xaashi oo luminaya taageerayaashii ugu badnaa ayaana ay u arkayaan inay u noqonayso timir xabaaltaal oo ay taageero u noqonayaan xisbiga kulmiye, waxaana isweydaaranaya ujeedooyin badan oo siyaasadeed iyadoo aan la saadaalin karin guushu meesha ay marayso, balse waxaa si weyn isha loogu hayaa isbaahaysiga mucaaradka iyo heshiiska ay galaan natiijada kasoo bixi doonta oo fursado siyaasadeed uu u arkayo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye.